السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا لما دقيت يا الكسر ده وده برنامج كأني سراع في سماليقة على بنا ده أو قبل تين إنه لبضة كلام إنه لندن تايم إنه هكذا كود هذا الله يسقون بعد نشان شتان سيد قانيبك كريد الله بصر ما أنتنا وحي نسوق هذا لنا والوحي إنه هالكن دقينا ما نصدي كتجي مين اللفتي ده لكن هالكين ويرد يجينا أفسه مالي جبين تبغون قلنا ما أنتي دويتو إريسو مالي دو اللي لاوي أي نشيجي إني ما أنت واحد نشيجي إنه ما دام عين لبص النوضية تبر إم بكية هددو أي نسوي ودني ما نصوم ما نصوم ما نصوم ما نصوم تحية تراب تح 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 سوي ودني إريادة تح ذو كوي ما دان إني نفهم نص ده سفرعة ما نصدي وين برنا أفسه مالي جي قيبيه سيكل الدوانا وين برنا أنتي كسكة ولد لعدي سوي نظم بيسا وحلاقي يا أبا وحي إنه أرن كلا إنه عشر كل مانتا أما برنامج كنا مانتا أي واحد نقول يا كنا نقول يا إني بلعبان تي إم كشيء كده إني لبس النودي بركي كهر وحي إنه سوي ودني تحدى يتراب هست يبضها مقرن ساي ما صدق وقيب سنتو لكن بالوح واللي بقى في الصومال بيكون مالدين مانتا وحي إنه هند تجي إنه أو بلعب إنه إريادة في الصومال جاء إلا يسارة يا وحي يكون مالدين يسدي يهين يمعنوه ده يسدي سكون ده يهين يسد الله كله يقانو يسد هو باباي رأي هذا وحي إنه هلكن كصور ده إنه مانتا إنه كوب بلعب إنه إنه كلا سهر نجد جدون كإريجا جد جدون كإريجا إنه كلا سهر إنه محيي هاي وحي إنه كلا سهر إنه waxa jira erayo dadku ay isku suun waanayaan kaas wacaynka laakiin mid walba macna gaar ah leeyahay horta dibadna markaynu ereygi iyo sheekadiisi iyo taariikhdiisi sooyaalkiisi aynu meel digno ayaynu markaasina isticmaalkiisi keenayna waynu erayga isla garanaa sidaynu isla garanayna ereygu mar xikmad buu wataa مرنا وهرت مرك هراء إسلا جريشة ديسة حجمته وطو إسلا فهم وين حضينا الإريج إسلا فهم سنين مرك هراء وعي مرك أين إسلا جرانه دخاتير تاني مك الدين كتوكته دهو إسكا كاسين ما يعني لا بكتيريا ده مو فيروس واحد يهي إنه بيتكل يهي أيو قادان ده بدنا بكتيريا ده وحي دلا يمرك على هان بيدو ودي كسينا يا إنه جو حدينا نسلا جرانين وار إريجا مهم معنية هي مركو هري أو كاي كاس محيكو كان دوين كاي كا مرك إنه إريجا دي إسلا جرانو أيد ما نصدي نفهم ميسا وتشددي وكتري نفهم ميسا أنت قيبي ذا الله كلا سعره إيه أنت سحول ولا يهي أتفهم ميسا inta ka horaysa laakiin de haddii aan arag isla garan inagu maansad isla garan mayno maxaynu markaa soo qaadanayna waxaynu soo qaadanayna imika waxaan ku oranaya aragtida in soo qaadayna muuq iyo aragti waxaa doonaysa in markeen aad magaalo ka sheekayso markaas aad waxa tiri dadka magaalada burco ku nool wallahi way iska aragti xumaayeen wallahi way iska aragti wanaagsanaayeen dadka magaalada burco ku nool way muuq fiicnaayeen way muuq xumaayeen keebaad u kala saaraysa haddii isku macnaad u jeeda keebaa markaa imanaya aragti iyagay ku imanaysaa markan waa wax aniga iga tagay aniga aragaygii aan arkayay iyaga anuu iga tagay aduu kaa tagay dad buu ka tagay waa dadka kale dadka magaalada burco jooga mooyaane qofkaa markaa qiimeynaya ama ha joogo ama meel kale ha ka yimaade aragtidii uu arkayay buu qiimeynaya muuqa sallaki waa muuqa iyagu markan xaggoodu ka soo qiimeynaya aragtidiisi wuu laabay horta labadaasi ku kala duwan yihiin haddana waxa laga yeelaa tirada waa isku mid ma aha waa laba eray oo isdhaafaya
marna waa muuqi dadku lahaayeen marna waa aragtidi dadku aniga ii lahaayeen ama ka fogaan qiimeynay ayuu lahaayeen dadku aragti ma lahayn ana aragtidaydu ku arkay waayahay hadaynu taa ka gudubno maanta casharku fara badan yahay waxaan rabaa inaan dadajiyo laakiin macnaha waa wada garanaysaan kulli imika waxaan soo qaadayaa qoraansi jalleeco eegmo daymo hoomis odoros jeedaalo himbiriirsi balladaymood daygag iljebis arag iyo halacsi sidee baad kelmadaha u kala qaadi karaysaa dhaqdhaqaaqa isa iyo qoortayda ayaa ah horta waxaan kala duway ilay madaxaygii wuu wada socdaa indhihiina madaxii bay ku yaalaan dhaqaaqa haddaba sida aan wax u eegaya dhaqaaqa indhahayga iyo madaxaygu uu samaynayo ayay horta ereyadani ku kala duwan yihiin shaashadda anigu imika saa weegayaan sidaa idhi qoortaydii baan jeediyey marna qoortaydii oo sidaasaba ishaydii jeediyey waa kala macne maxaad qooraansatay baad odhanaysaa waa qoortii baan jeediyey qooraansatay qoortii baa la socota sidaasaan idhan imika hadlayaan halka haddana sidaa idhi ishaydaan jeediyey qoraansi baa la isticmaalaya maaha qoraansatay halkaa dan baan ka deeyaa markaa waxbaan qoraansaday laakiin markaan sidaa u jeediyo jeed baa ku jira wejigaygii baan jeediyey waa jeedaalo jalleeco jalleeco qoraansi way kala dambeeyaan midna garabkayga la samaynta midna garabkayga ka dambaysaa waynu eegaysilfana eegmo waa waxaan eegayo ama xaggan aan ka eego ama xaggan aan ka eego waa waxaan eegayo laakiin hadee jir qumaati uu eegayo daymo dul baan ka daymoonayaa yaan maxaad dayeysa eegmada soke maaha waa eegmo shishay hoomis waa markaan hoos wuxuu eegayo ama god aan ka eego ama aan meel sare kasoo eego waan hoomayaa odoros had iyo jeer dumarkaa isticmaala markay guriga aqal soomaaliga dhisaan waan odorosaynaa hawsha ay qabteen bay odorosayaan checking jeedaalo way deer tahay tani waan jeedaalinayaa waa waxaad la socotay oo aada la jeedinaysa wejiga ama saasan wuxuu eegayaa waa angal 90 degree ilaa angal 75 xagal 75 ilaa baan ka eegayaa xagal ebera ilaa 75 waa waxaan sidaa u jeedaalinayo himbiriirsigu waa waxaan arkayna indhaha markaan sidaa idhaahdo baalla daymoodku waa markaan baal iyo daymood eekada waa daymo baalasha ah waa marka sidii wax waalan baan dib u sheekeynaynaa ma ogtii dayga guno waa wax aanad kaba jeesanaynin oo aan ishaadina dhaqaaqaynin madaxaagina dhaqaaqaynin waxaasaan ku dheegagay iljebis ka gudub wayn isla garanay arag dhammaantoodoo dhammi waa arag waa qaababka wax lagu arko halacsi waa wax yaroo bif kugu dhaafay waan halacsaday attention fara badan maan siinin waan halacsaday intaasoo qaybooda aragiya inta ka dhiman ku dara isu keenkeena ma aha inaan wada keeno ama wada keentaan waa intaad haysay intaan hayay intaan oo laysku dardaro imika waxaan ku yidhi daal iyo diihaal iyo cidijiid in badan baad ku maqasheen daal anigoo qaba maxaa qariyay diihaalkayga cidijiid ee socodkii maxaa alkaariya cidijiid iyo daal iyo diihaal diihaalka waa marka socod uu kugu soo helo qarfe socod dheer oo qarfo abaad soo gashay dhibaataa ku soo laran ayaa la yidhaahdaa diihaal bay haya daalku waa markaad socoto ee ay xubnahaagu daalaan diihaalkuna waa marka aad mentally uu kuu raaco dhimri ahaan maskax ahaan markuu kuu raaco cidijiidkuna waa markaad intaad daasho diihaalna kugu dhaco ee aad lugtii xitaa tahdiidi kari weydo inaad qaaday aad cidida jiidayso yacnii waa
waka ugu si dambeeyo ugu si xalaysaysan diif iyo darxumo diif waxa ku keenay wax kugu dhacay bisaarad cudur darxumana waa daryeel la'aan waa daryeel la'aan baa darxumo la yidhi waaye waxaan idhi waan wakinayaa waan dhutinayaa iyo waan hombinayaa maxay ku kala duwan yihiin hombis iyo dhitis iyo wakis wakiyayay tallaabada wahsiga dhutiskiina waa garanaysaan hombiskii dhutiskii waa muxuu ninku la dhutinayaa maaha laangare qofka wuxuun baa gaadhay wayn muddo ah ayuu qofku dhitiyaa ilaa haddaanu laangare ahayn qofku aanu laxaadkii lahayn weeyaan wakiskuna waan wakinayaa tallaabadii sidii caadiga ahayd uma socdo waan la baqayaa waan la baqayaa anaa markan isugu wacan dhutiskii waxa igu keeni kara jugigu timi laakiin wakiska anaa isugu wacan hombisku hodhodho waa marka uu dee qofku hombinayo laangana wuu noqon karaa jugna way ku gaari kartaa waxyaabahaasi ku kala duwanyi gabadh baan doonayaa inaan aragtideeda waa erey suugaaneed iyo waxani waa ereyada suugaanta loo isticmaalo in la kala fahmo sida ay yihiin waxaan idhi imika gabadh baan sheegayaa aragti hilaad muuq joog qoton iyo jaah jaaheeda wacan muuqeeda wacan joogeeda wacan qotonkeeda wacan aragtideeda wacan iyo hilaadeeda wacan war wacnaantani uu socon mayse maxay kala yihiin waa inaad kala macnaysaa haddana qoton marka lagu leeyahay waa gabadhu ma dhaqdhaqaaqisana waa taagidda ay taagan tahay quruxda rabbi uu abuuray ila dadku ay kala taag ili kala istaag iyo kala fadhi wanaagsan yihiin sida aadamuhu u kala qurux badan yahay ayaa loo kala fadhiyo istaag qurux badan yihin haddaba waxaa jira mid ilaahay kuu abuuray iyo mid la samaysto dadka qaar nosha kala-aan bay isqancinayaan oo iyagaa samaysanaya qaarna ilaahay baa u abuuray haweenka markaa tiraahdo wallaahi gabadhaas waa gabadh aragti wacan waa macalabiskeedii baa ku jira caafimaadkeedii quruxdeedii wixeedii yacni waa gabadh aragti wacan labis wanaagsan hilaad hilaadda iyo joogsiga halkay timuhu gaadheen sohor joogsigoodaa malyuun hiba la siistaa hilaaddu waa wax hilan waa inanimo ayay qurux la tahay weeye waxbaa ku hoos jira ereygan gabadh la qabo ama carmala dee kuma odhanaysid hilaad walow la isticmaali karana laakiin markan hilaad taasina way ku jirtaa yaan idin sii jirabin waad ku odhan kartaa gabadh laakiin waxay had iyo jeer waan soo wadaa sida ay gabdhaha inta hilaada iyo ay u kala qaybsami doonaan inuu xigaya waaye muuq waa muuqa aniga muuqay leedahay ee aniga yacni iiga imanaya xaggeeda joogeedu waa inta marna waa qotonkiiyo waa taageediya sidoo qotonti marna waa joogeedii oo isku jira jaah intaad jaah qurxoon tihiin intaad joog qurxoon tihiin joog haddoo fiirsa ereygaa jaahana wacan tihiin waa intaasoo dhan waa qalcaddan hore dee macal yacni wale qofku dhabar iyo hore iyo dhabar buu leeyahay intan horeo dhan baa la idhaha jaah intaad joog qurxoon tihiin jaahana u wacan tihiin iyo weliba sii jeed okay waxaan idhi iminka gabadh bilcan bocor gashaanti dabeel merwo xaas afo qaryo dalo dumar haween dado gambayar islaan habar xilo agoonli iyo dangalo waxaasoo dhimi waa magacyada haweenka waxa qaar ku xisaabsan yihiin da'da
ايجكا يمجي ايجود دادو ودادادا ودمر كاي استعمالات تنقلو والله بدي دمر هاي دنت في سكانتي ودنقلو لابد اني ولا عليك الغبين حلو ود حلا هاجي وحاسكي حلا يحاس بها الدوكلي وين نحلا حلو يحاس انا وحلا هيجي دورن مايو لكن ادو وحلا هاجي بعد دورن لكن انا وحاس كيجي بعد دورن قلت سي كو كل دوين يريد كو كلام عين واي خبر إنك وحنو نقل الإسلام توي نهب الوضع ولا سقعة حورت ينالك حيا لكن وحب إيه برواتي هم كبرجتي وهو يدول وهو يويناتي وهو يويناتي إسلام أما إسلام ومرك ودم بيسي دقارة كم بيروي نقرن تضوي نقرن هوين وضو مركي أوردن لكن هل إيه تير مرك هوين للي كم تيران وحي أند دقاني waa Soomaaligu sidoo u dhadhamay haween inta aan la deganin kuma jiraan hablaha la yiraahdo kuwa hablaha yar yar iyo haweenka inta markay la digaadaan bay haween gashaa oo feminity ba ku jira laakiin marka ay tahay wixii ka yar magtay tahay ee qaangaarkii waa hablo dalo waxaan maleeyaa galbeedka waxa laga isticmaalaa bariga I don't know qariyo waa toogu macmacsana waa naga soo qornay waa gabadha de garta tagtay geedka fariisata waa darajada ugu weyn afo walla hajad laakin dumarun baa isticmaalka eega war afadan war gabadhan war eeg afo dumar kan afadani waxay u dhaxday afadani waa hadalkii dumarku isku oran jireen marwo waa derecho gabadhnimada laga gaaro mid walba mar walba ma oran karo waa gabadha xaaladda ninkeed iyo gurigeeda mar walba ilaahda bimaana kan gurigeeda iyo ninkeeda gabadha xaaladda afkeeda iyo lugteeda iyo isheeda iyo dhigteeda la ka adkaata ayaa la ilaahda marwo tabel wallaag da qashale gashanti weyn laga sharaxno waa gashanti ninkay u gashaabay gashaa gashaan u noqonaysa waa gashaan waa markii bilixdo gabadhu bocor iyo bilcan bilcan markii gabadhaa la guursadaa la yidhahdaa waa bilcan way bilcantay yaa bilcamaya bilcan waa ereyga bimacna alkalma bocorna waa inanta yaree soo koraysa bilcannimadii ku soo socotay quruxda badan foodli iyo dhoor iyo dhoocid waynu naqaanaa hadda iyaga foodli waa markii dad timaa halka foodda dhoorid la waynti dhoorka lahayd iyo magaraysaa eeneen dhoocil booyaal baa bariga looga yaqaanaa iyaguna booyaal waayahay waxaynu galaynaa iminka haddana fardhi iyo kuudud iyo kadaloob iyo kambaruursi iyo dooyeysi iyo jiqlaysi iyo yuuro bal maxay iyaguna ku kala duwan yihiin fadhi iyo kuudud iyo kadaloob waa qaababka qofka bini-aadamka uu u fadhiista ee kala duwan maansada haddaan iyadoo aan meesha qabanaynin aan soo geliyo idhahda fadhibin baan ka waday waxaan ka waday waynaad dhigtaa waxaynu u keennayba waxay tahayba inaynu isla fahanno ereyada macnahooda iyo sharaxooda dabadeedna aynaan kuba murminba muraymada cajaayibka waxaa ka mid a ragganimada shayga la wadhaa ragganimada ilaahay waxa uu naxariistay inay xariisha qismaan nuur loolan jiray reer burco ahaa oo abtigaya ayaa berigii sacuudiga la joogay baa nin baa shan caruura shan deenin oo markaa meesha ka shaqaysan jiro isku reera oo reerka guud oo xariir ahaa markaa ahaa ayuu dhalitaan isna reer kaloo ahaa ayuu dhalitaan bay ugu qornaayeen malaha sharciyada markaa intuu xaggan iyo iska yimi burco iyo aagaa bariga iyo dhulka intuu iska yimi ayuunbuu haddana markuu tago bay yidhahdaa waan idin qarxin haddii kale lacag keena waad naga iibisay oo markii ugu horreysaan lacagta ku siine nimanku way baqeen oo afar sannood buu shoode baada kasii qaaday haddii isagoo markii hore ka iibiyey ayuuntu halkan iska yimi markuu tagan intuu kasoo urursada iska soo noqdaa
inama diida waxa ilaahay waar waxaan lagu wadaa 7 jeer uu lacagteedii markaa ciqaamadaha mala uu sameeyay dee maalintii dambe xariir sheekh baa u tagen ilaahay una xariirta xariir baa yiri wariyaleen arin ma haysan ninkii geeyay ninkii markii la sii wuu hebelow wuu laba ninba markaa maxmahadan uga socdaa wuxuu yiri maxmahad wuxuu yiri laba ninba iyagoo lugaynayo meel saxara ah maray lama degan geeri go'ana ayaan nin xanuunsaday geed yar aan naf lahayn buu da iska hoos fadhiistay dhirta lama deganka ka baxday daan xarka badan lahayn wuxuu waaliyaah haa dee aan waan ku waaday aragtaa kii kale ayuu waraday halkaa kaligii marayna baxalba ay cunay haddii weelkaaga waan u baahanahay waxaan samaynayaa hee oo kaligii dee lama tigi kara adna halka kaligaaga ma tigi kara lama tigi karo wee heshiin nolosheenu ku wanaagsan tahay haa fartaydan gubayaa buu yiri fartayda markay cadaato sida birta cadaato ayaan dee xanuunka kaa gubayaa kiiba cabaaday isagoo ninku weli fartii gubin xariiraabna xasuu xil horta imika waxaa tiin buu yiri nimankana nimanki ninkii bukay bay ka dhigayeen oo way cabaadayaan adiguna waxaa tahay ninkii farta gubaayey hebelow haddaba bal farta soo gub buu yiri horta marka hore aad iguma gubtid xanuunka anige fartaada adigu dabka usoo quudh waa baloordo isa soo qarxi buu yiri dowladda waxaa tiraahdaa maan dhalin deele weyn weyn wada kacaynaaya adna ku wax liyid buu yiri nabada iskaga tag ninku sidii buu nabadii kaga tegay hadoo fiirso fartaan gubaya maaha xigmadda ku jirta gubitaanka iyo farta la gubayo bal hadda u fiirso waxaan ka sii wadaa aynu ka sii gudbaynaa fadhigu waa markaad fadhido kuududku waa markaad kuududo kuududku iyo yuurarka isu kala duwan laakiin midna baridaa dhulka ku haysaa midna midda kuma haysid kuududka iyo yuurarka kadaloobku dee waa kadaloobkii waad wada garanaysaan macnaha qaab waliba midduu yahay laakiin dadka qaar baan garan baynu dow yaro sharxaynaa kadaloobkuna waa markaad sidaa u kadaloobto ee aanad barida dhulka ku haynin lugahaguna dhulka ku yaalaan aad wada xagga hoose wada tagto kambaruurka waa foolxumo intaan kambaruursado waa markaad macalintaa hoose dhigato ayaa la yidhahdaa kambaruur dooyeysuguna waa markaad marada geedka la fadhiya marada aad ilaa lugaa kusoo xidhataa sida maradiibaa ku haysa laakiin dee jimicsi dhabarkii saasaad oran karaysa lema kale dhacaysa laakiin markaa maradiibaa jilibkaaga iyo dhulka yaala soo haysa mogta dee saa kuugu xidhan jilibkii iyo intaa maaratay dhabarkaaga hoose ayaa waa dooyeysigii jiqlaysuguna waa markan dee la qayinaya hal iyo jeere qaaciga amaba dee saa loo fadhiya jila jiqlaysanayo jiqilkan halkanaa jiqil la yidhahdaa barkimada la gelinaya la yidhahdaa jiqlaysi haddaynu u gallo kadlo iyo gucle iyo shambis iyo kamuun waan kuu kadleeyaa kadla iyo kamuunta yaale fardahaale kadla waa markaad aayar dhegdhegdhegdheg anigii baaba dee socday be waa markaad aayar socodka yar mogti ka ugu yaryar kadlada dhegdheg gucladu way kasii yara socotaa waa markaad aayar soconayso shambisku shambis geediga waa daashadaashood baa ku yari jira shambis geediga kamuuntu waa marka aad socoto kaynaanku kaynaan waxa weeyaan socod aan isagu xawaarihiisu isdhimaynin fisikiskiibaaba lagu soo bartay iskuulka waa socod barbilowga ilaa bardhammaadka isku socod ku soconaya isku socod oo aan lahayn isagu joogsi iyo lahayn xawaare isku midana ku soconaya xawaarena waa xawliga uu ku soconayo horta wuxuu sidaasi u kala duwan yahay waaye waxaad odhanaysaa giig iyo wayiig iyo shu-ays iyo shak iyo maagis intaasaad kala saaraysaa waan ka giigay waan diiday waan ka giigay nacayb baa ku jira waa waxaad diiday ood ka giigtay waan ka wayiigay wahsi baa ku jira waa waxaanad qaban inood ka wayiigto wahsi baa ku jira wahsigu waa waxaad ka wahsatoona doonaynba inaad qabato shu-aysi shar baan ka baqay waxa waan iska daayo shar baan ka baqay shu-aysigii shaki waaban ka shakiyeyba in waxigaga imanayaan inay wax dhacay shaki waa gaar maagistuna wax weyaanba waabad ka dhaqaaqday waan ka maagay ba dura baddeedaba ma gelina waan ka maagay wuxuu horta saasay u kala duwan yihiin injineer yaafarna telefonada wuu inoo furayaa way soconayaan waanaanu qaadaynaa insha allahu tacaala aynu u gallo haddana aynu u gallo abraar dheelmad tacabir hayaan iyo tegis kicitim bixitim bal iyana aynu u galo hebel wuu abraaray hebel wuu tegey halow salaamu calaykum
هلا السلام عليكم. أي ما يمغلي سوالا العود كأجل سلو يرجع بهالك كسؤال لسه ما قاعد أقوله. هلاو. برعو ما شاء الله ولا كخذ كديك تيجي لسوا عادي جنا هنكون في الضاضو. وكاجو أي أذبا نروح ما هي هذا يشروح هنشعل هقف فيه إنه كن يجي لسوا عادي يعني إن دكته. وايو كان كلو كلا نعيا ومسافة ضد ده وحوي يعني speed of light كي. أنت أوصاص عادي أي difference كتير يعني مركا إنه كن يجي لسوا عادي. هلاو السلام عليكم. هلا السلام عليكم. هاي والله المقع عاجي هل كتكسوها الله يسو مقعيكم صفحة كتكسوها الله نور ويوحن الواجين برنامج فرحة الصعود ما اللايف با ها والله يفول الله ها والله يفسماها ها هي وكرم بيلها الله يبا سوني يوم كلها الله يبا مياد مقلي نين بينا كلها الله يبا كمين هل كتكسوها الله وانكم مقلي يبا وحن ربينا كويدي يبا هذا سواشي وكان السوق يرسك. هو يوك سوقي. أختي وحوي كلمة دل إذا هو دنقلو. دنقلو. ما إن لبنا الدمرة ولا لو كلا قبام با نسوى لبنا الدمرة نمكو كلا قبو نمكو ودا قبو. ده ها لبنا ساعة دنقلو دم باي سوق ينتهي نمبا ودا قبو لبنا لبنا ده ما ودا قبو لبنا ده وحلا يرضى حنتو. حنتو. لبنا ولا لها أي. لابد الدمرة كلا قبان، لابد الدمرة كلا قبان حنت الله يلا هذا، حنت الله يلا ها. نينكو لابد الدمرة ولا قبانا ولا دنقلو. ها لابد المركا نينكو ولا قبانا ولا دنقلو. ها. أنت عشان كوجيني أختي. واد ما سنتهاي، هذه هذا واد ما سنتهاي. أي والله السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة. خدك كله. هلا والسلام عليكم. هلو هلو السلام عليكم مقعا ولا يا قد كسو الله يسو محمد جاير حقات كسو الله يسو محمد برع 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 هي محل قال غيب غادي نسى ما شاء الله برع كسو الله يساي والله حن جاي دي مش الكلمه دي بقرنا هي مرتي كلمتها عاوة يوتيوب كايا لا سو جلني يا فيسبوك اسرع عف سومالي واد كهليسا هدا الله يلاهدو ادو عاوة يوتيوب كهليسا هاي محمد هاي واد معصنت هاي خدك حقة هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم اوكي بلا نكسي يا رسعون وحين نقلينا ها وحاوان كل كفار وحاوي وقلالو بين وحاوان كوريرا وحاوان كديوبي وانكو مقلوبي وانكو مانقدمي وانكو تهوريرا وان استبمري افصوماليقا نوع عاسنا بالهدو في رسيسنا يسدي اوكالا نعيا ويقو قلالو بين سيدي بدار ما يقول نقضين قلاس وابدار تيمدا حيقي بي فريستينو الدقين وانكو نكفاري سيدان نوقف فكر أي فكر أي لك فار بانك قاضي لك هذا يدي بفارتي يعني ما ده وريرك وين وين كاسي لك هذا يدي بفارتي وانكو وريري يعني وقريب كم إذا مركا واسترسك وكل عمر ده حان كل عيال موتي وين ديوبي مركا بنع الله أمر إيه الديوب هذا ميلك تيمي ميلك لك لجرين ويدو وانكو مغلوبي وانكو مغلوبي وان يعني وان مغلوب يديوب وكلامه مغلوب وخطر ومرك وقفكو حتى ومقليسية ومسك حدا ونق نقاقي ذي فرح بدل الويان وان ما نقدمي هذه شير واحد كم تود دييس كي ما نقد كي سدوا موت ما كي يبقى قدمي بمال المرة يبقى قرن معي تهوري تهدي بابا يجيب أنا قرن يعني بوي سدوا دو يكواس إنه تهدي أنا سعودية تان كإيمي ود دييس كي ماذا حي يجيب أنا كيني كلي نبا تنا تهدي بابا أنا قرن يعني نبا وان استبم بري وحا عيل بان سدوا مر عيل بكوتش ركانا أوكي واحد نسوق هذا لنا قيبها بنواقة سوحن يهجن يجرحن يرهن يقيلو يبلحن يقلاد يتشلاد يتشباد يكلالو يتشاه بلوحة سنة بحي كل الدوين وين الرياض يسلك لنا بحي واسكو هذا معنى واسكو هذا حافظ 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 بين نسوق هذا لنا يمك حافظنا وحافظ النواقة عدك هديات مقصوحة لقول هذا قلاد
أما أرجع بملك القلادة أما عيار بقى صعته ثلاث يتباد يتهن حنون بايسكال قف بكاله سواحن كان وحويا وملل سوي مولا جس سواح ما يقيل كصعته مرفشيد ويبوق بدين مرنا وسواحن مر وبوق وقلب ميل بكحل يسعى وقلب ميل بكحل يسعى وبوق مرنا وسواحن وسواحن كورن بايسكالنا يا كلوا وامرك ونكو هبين كي كطها كطها سوق سوتشي ده حالي كلوا لقي ميل دي كامل خيره هي راجع وقاس هدي هذا مقصو جرحن وبالآدم سوق أما بوا حيوان وجرحن ووحنا الله هنا لكن جرحن مصعد با معد با مكهل جرينيس لكن جور حم با ماشي كبا حيسا حم حم با ماشي كبا حيسا والله صعد حم حمت وبل هذا كي واسح وروح من تل حمت كبا حيسا وعد يرو خفيف وهذا يشير إن معني يالك لله كسع ها وبالله هاي توفيق كود حم حم با حيسا هوس ما ده شيء مهول قال لك شو جهزتي يا وانت مروك خالد وصل كمان ليس جنب هي بوقتي تاسينا واتا واي وحين اجينا و تاغن يحي و الوغن يحي و ديرلن يحي يا و قطمع مش ما حكو تاغن مش ما حكو الوبي مش هو تاغن تايم لا قاقس اصلا مش انه دس سعودي لو ما مش انه تاغن يحي هل كانوا تاغن يحي هل كانوا الوغن يحي ومرك قف دول تاغن تايم أو كواص فليو أنا ما حد يقدر ألوجنت هيدي هل كانوا ديرلين يعني وتيرسي دير الكيس يوسك تيرسي هل كانوا كتيرسي ما هل كانوا ديرلين هيدي وياي هاي وحين سوق هذا إن تاه يتواوع يتوس يتيران يي علاعة تواوع أنا ما حد تواوع عيسى وأني طلبهن تواوع أنا شايفني مدي سميل بحقي كرين هو تواوع يا توس ووح لقوا سميت توس تد أنا مدي لكو هاي صو تيرانيو ووح سكة يدو توس تلو وامد كوكو مكان تيرانيو دلو مكان تيرانيو ده والله وين ديدي على عال وانين ديسك على عال يد أول الله ينو وحكو كانوا وحين نسوق هذا لنا عي عرو عيل أولاد أول عذاوي عبشو واتكلم جرنا ساتني معنا وهم بحنا حتى لو اسكو هذا فايلم وحين سوق هذا لنا أمس أون أبار أمس ومل أمسة وأبار دي أبار وأبار تبع على مش هو أبار حلقة أبار وحلقة مش أبار ما والله ما قال دي أبار ما صومر حل أباري كتشرتا أمس أون وهراتكي ما همرك هراتكو كان أنا جاي هيا ضد يحول أبو أم بكتشري مشا ضد يحول أبو وياه أم بكتري وحين سوق لنا ال ملي ربيه كي ما دانو قرين إلي لط وهلكي أي مريين إل باسو بتاعيسا إلي لدنا وهلكي أي مريسي قعن إلي لدي كي يروين تاي لاك قعن كو كي يروين يحي توق لاك تيو لاك بدنو يستكي باتوق ليلها kugu giina dooh baa la yiraahdaa dooxyadiina waadi baa la yiraahdaa waadigiina wabi baa la yiraahdaa wabiyadiina bad baa ka weyn bakaas aad waxaad u imanaysaa honiyo talo meelahi kale meeyay waa qayb intaas islaacday inta kale islaacaysa waa maxay waa balli iyo ceel iyo jidhaan iyo haro iyo bad kuwana waa biyo socda kuwana waa biyo fadhiya kuwana waa biyo socda kuwana waa biyo fadhiya een inago sii wadanina barnaamijkeena walaal wax ogaayno hadii telefoonada ayaynu hadina galeyna waayo su'aalahan waxaan rabaa bal hadda dadku sii faahfaahsan yihiin inuu ogaano marka wali weyno hadii assalaamu alaykum may maqleysa waxaan maleenaya qofkaasi uu ka go'ay bal aynu eegno hadii qof xaqad ka xiga hello assalaamu alaykum hello walaal waan ku maqleeyaa halkaad ka soo hadlaysaa iyo magacaaga waxaan ka soo hadlayaa gabar dooxa ayaan ka soo hadlayaa magacayga wax la yiraahdo Mahdi Ibrahim Xasan haye Mahdi Ibrahim Xasan
waxaan kala qayb qaadanayaa waxaan ku maqlayaa walaal waxaan kala qayb qaadanaysa marka muqloob xoolaha loo isticmaalo qof neefka marka shirintu qunto qalayn hore uu muqloobayo uu dhaqdhaqo ha ka loo isticmaalo eriga waxaan aanu aaminsanahay in loo isticmaalo horta xoolaha muqlo muqlo xoolaha dadka loo isticmaalo qof marka dawaqo su'aasha labaadna waa ka wada jawaabaya talabaadna socotii okay talabaadna waa laan ku sheeg waxa weeyaan maahmaah in la yiraahdo maxay ahayd ee loo guray haad bay noqotay ha iyo lowsiyo gurayahaad noqon weyday labada waa kala saxaysaa lowsiyo gurayahaad bay noqotay iyo lowsiyo gurayahaad bay noqon weyday haa okay walaal anaa kaaga jawaabaya horta barnaamijka life baad ugu jirtay labadaba xitaa google kama kaga search karay labadaba waan helaa lowsiyo gurayahaad bay noqotay lowsiyo gurayahaad noqon weyday okay horta marka ugu horeysa lowsiyo gurayahaad bay noqotay anigu umaan maqalay waa lowsiyo gurayahaad noqon weyday waan kaaga jawaabayaa lahubsiyo gorayahaad noqon weyday waxa loo yidhi haadku waa waxa haada gorayadu inay in yar booda mooyaane way dheeraysaa aad ba u dheeraysaa taa la ajligeed baa la yidhi lahubsiyo gorayo waa faylamkii ama waa baxdii haadka laakiin iyadu waa dhulkii kama kacayso oo ma duulayso sidaasaa loo yidhi lahubsiyo gorayahaad wey muqlada bini-aadamku mar buu muqloobaa gagabka qofku wuu gagabaa wula dhaca muqlada xooluhu way istaba maraan markay shilintu cunto bini aadamku markay madaxa ama maskaxda wax ka gaadhaan uu istaba maraaba la yhahda wulal muqloobay waa wax laga soo amaahday sida halyey hal iyo yey labada waxaynu ka soo amaahnay bini aadam hal iyo door waxaynu ka soo amaahnay xulashadii sidaasoo kale loo soo amaahdaa muqladii markaa taasina waa loo isticmaala walaal maxamedow balkhadka xiga aynu galno hallow salaamu calaykum hallow salaamu calaykum walaal magacaagii halkaad ka soo hadlayso walaal waxaan dhahaa maxamuud axmed shaac xaggaad ka soo hadlaysaa maxamuud walaalo boorame boorame waaw boorame walaalo iwad bal hadda maxaad nagala qayb qaadanaysaa adeer waxaan ku weydiinayaa masaafaysi waxa laga wado iyo afdhamaadhaf ya kelmadda masaafaysi iyo afdhamaadhaf afdhamaadhaw iyo masaafayn miyaa tidhi masaafad waa af carabi horta masaafa laakiin waa inta laba meelood waa inta laba meelood su jirto ta labaad maxaad tidhi af dhabaandhow waan ka xumay uu ka go-ay af dhabaandhow aayara waa aniga ninkana gabadhiisii nin kaloo loo igmaan ahay af dhabaandhow aayara ninka aamusaan ahay waa kii raaga ugaas lahaa af dhabaandhow hadday taa tahay de macnaheedu waa taa walaal marka bal aynu u yaro gal hadaba laba kale aan ka gaarsiina dabeedna laba telefoon qaadno waxaynu soo qaadanaynaa marka haddana gocasho iyo hibasho hibasho weli waan hibanayaa waxa waa waxay doonayay oo aan sii doonayo hibanayo gocashana oo waxaan gocanayo waa waxa weyaan faltega iyo fal soo socda iyo fal markaa joogo isku jira hibasho iyo gocasho mani maxaad hibanaysaa waxaan waa la odhan karaa hibasho wixii hore waan hibanayaa laakiin gocashay ku haboontahay hibasho laakiin waa waxaan doonayo aniga igu qaasa gocashana waa wax la igu sameeyey oo aan gocanayo hibashana waa wax aniga iga yimi gocashana wax aniga igu yimi fatax iyo burqad burqad webiyadu ma burqadaan wixii hoos ka yimaadaa fataxa ayaa burqadaa fatuhu waa wixii socdaa fataxa ama meel markaad wax ku shabayso way fatahaan ceel baa fatahay dee ceelku biyo hoosta ka yimu kama fatahay biyo dusha ka yimu mu kaga fataha karkaar iyo qarqar iyo dhinac iyo kaabi baa jira karkaarka ceelka garbo gar waa garkii dee garbada qarqarka dhinaca kaabiga docda duleedka dhinaca aaga jaarka waxaasoo dhimi af soomaali uma baahna waxaasi way fideen way faafeen way baaheen way durkeen way ballaadheen maxaa faafo horta waa waxa wada galoo faafo cuduradaa faafa way fidaan oo wax way fidaan oo dhirtu way fidaa wax baxaa wuu fidaa way baaheen
رواقة بها ويدركين بلا آدن كادركة ويبلادين سيداسي أكل دويهين وحين كسب القبي قبينا الله بدل تلفنه وقد بينا نقعدنا هلو سلام عليكم هلو سلام عليكم هلو سلام عليكم ها والله ما يمغليسا ها والله ما يمغليسا السلام عليكم وعليكم السلام هل كتك صهر ليسا يمغ عاقا والله الله وحانك صهر ليا دمارو على هذا هذا حاجي وحانك ويسيني والله أنا لبس عالود سودة أهلا سودة دلان حبابي وان دلان حبابي دلان حباب هاي يوان دل حلابي نيو ان لبدا سادو نسيني كاكا جواب هورتا دلان حباب ما هو دلان حباب دلان حباب ها اوكي دلان حباب كنو حوية وان ندي مركي هرسو حبابي دلان نمدي سي حبابي وان دلان حبابي دلان ايش دلت كيد مركز حبودان وحلي وان دلان حبابي اي والله بدا سيكو كل دويني ولا الله اوكي ديل حبابو كنا ديل حبابو اه تن تلو منين عيار كحلابي بابا عيار قرم وهي بابا ما قالوا نقول ديل حبابو اه وان ديل حلابي ما انا مبي شرطة بس ومالي بركا نيو ما ديل ما حبابو بعد دي منين يعني ولا المقر او مال ما قالوا نقول دي ميشي تور ما يدواق واف سومالي لكن مال ما قالوا نقول اي اي يا والله ما سنت هاي خدك وقود ما يقول لنا بالهدا هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله المقعة عاقي هل قد كسو هل يسو أما أدير أما أوو أرغيسة أنا أرغيسة هرغيسة هاي هرغيسة أدبا نقول الله يا هرغيسة يا والله هرغيسة هاي محادي ويديني سامحانك هاي شوابنا محادي قلقي بقى دانيسة ويديني يا والله أنا محادي الحجاح عطك ها دمر دمر فرس غداكي صلاني حترا بقل فرس غداكي محو اسمو ذا بقل بقل فرد اللي مرتمي بركي دي اسمو دابا دوني سامياء دي بقل وحويان وحا اسكن الله فرس كي دمر كمر كحد دي فلتر راعلو فرس بي اسمو دون بالاقا وضا وحا وحي سي هاينو انتو راعي اسمو ذا يوكلي سؤال شتاسان ملين يا أخ أبو كاجو أي لكن وحمل مك كسر قبل قبل إن إنجنيير يا فرن إنجنيير سعيد أنا جو عبد قطب بس دمانتي بوحن ويدك كده تجينا برنامج كوي نص عندنا إيه كذا وياي كل الحسنات.